السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ياشا قيمة بدون كلان تونا سنكون سوى دواد برنامج كان لايف ترانس في أبديد وأن كسو قاعدة نشيكو ينك أريما حان تسوق يوروب كجلان إيو السوق لقودة بود أفشال كان نغدان فضلان دعوة دي آتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نوصار سدوك على صاحب بدا جوكتو دا نوحي لموقال كان نوشير غريا وحامر كو واتكو بالله وانا كوح دا جلس يدل برسمي كو قد بين عيران كان لغو مقع عاوس ساول نيقوس وكو آدن أماها إنك قاعدتان كوح دا أدليتك مدريد ماركو أنفعان حقاقة دا ملغو وريجي كوح دا إسبانيش كا 40 مليون يورا sidoo kale tan shabakada caanka express ee journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay loolanka waxa ku soo biirtay kooxda Manchester United oo aydana doonaysa macaan yaraankan gacantina ku dhigto saacadii ugu dambeeyay dalab rasmi ah ka gudbiyeen tani waxay u tahay akhbaar wanaagsan kooxda Simone hoggaamiyo waxay bedeli karaan qorshahooda ku aadan Saul Niguez inay ama ku fasaxaan waxayna ka iibin doonaan dabcan kooxdii la iimaaneysan lacag kaasho haatan Atletico Madrid u baahan yihiin oo gaaray 40 milyan oo euro si kastaba ha ahaato Saul Niguez waxa la hubaa English Premier League inuu iimaanayo maalmaha suuq Yurub ka arsan sidoo kale ciyaarankan asigana waa muhiim inuu qaato mowqifkiisa cad oo ku aadan Chelsea iyo Manchester United kooxda uu dooran doono walow haatan Chelsea ee dabcan dhanka wada xajood kaga horeeyay kooxda Man United United dabcan saacadii ugu dambeeyay ku soo biireen loolanka lagu jiray Saul si ay qadka dhex ugu xoojiyaan sidoo kale sheekooyin kale aan soo qaadan karno waxa qayb ka ah kooxda Manchester City ma aysan bedelay mowqifkooda ku aadan ciyaaranka lagu magacaabo Bernardo Silva laakiin wali dalab rasmi ah ku aadan Bernardo ma uusan soo gaarin ciyaarankan xiisa gaar waxa u qaban Atletico Madrid iyo Barcelona laakiin kooxahan City albaabka ma aysan u soo garaacin sababtoo City waxay ku doonaysaa ciyaarankan 70 milyan oo pound wana lacag aad iyo aad u fara badan dhinaca kale shabakada Manchester Evening News aadan waxay daawacaysaa AC Milan ciyaarankan qalqaalay ugu jiraan laakiin waxay doonayaan boortqiis ama inay ku qaataan marka Bernardo Silva hadii dabcan uu waayo koox iibsato waxay ka dhigantay inuu sii joogo doono garoonka Itixaad ciyaarahankana kursiga kaad ku gali doona wuxuuna u dagaalami doonaa sidii dabcan kooxda Guardiola uu hoggaamiyo boos joogta uu kaga heli lahaa sidoo kale xaaladda Bernardo Silva uu ku sugan yahay mid la mid waxaa ku sugan Aimee Laporte oo daafaca ka ciyaaro Spanish ah ciyaarankan asigana waxaa ogolaansho loo siiyay inuu bixi karo toddobaad kale in kula wadaana barnaamijkan live transfer update in City iyo Wilkan ay wada heshiiyeen waxaan lagu heshiiyay kooxda la imaada 6 milyan oo pound in laga iibinayo Real Madrid iyo Barcelona doonayaan dhankaasi gudaha Spain dib inay ugu celiyaan maadaama hore uu ciyaar jiray kooxda Atletico Bilbao balse Juventus gabi ahaanba waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan inay wax dalaan u direen Aimee Laporte sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay marka Laporte iyo ninka lagu magacaabo Bernardo Silva caga badan kuma fadhiyaan haddana sidaas ay tahay weli ma aysan helin koox ay ku biiraan si ay dabcan mustaqbalkooda ciyaarad kaga wiciyaan garoonka Itixaad sheekooyinka Man City aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah shabakada caanka Express ee daabacaysa in maamulka City qorsheyaal kala duwan ay dejinayaan ku aadan hadii Harry Kane la waayo maxaa kooxdan dabcan u qorshaa Guardiola ma doonaa suuq in laga baxo ayadoo aan la soo qaadan weeraryahan tayo wanaagsan saadirtay City ciyaartooda ee doonaysa haatan waxaa ka mid ah Haaland oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund laakiin shabakada Mirror waxay leedahay Norwegian-kan haatan ma heli karaan kooxda Manchester City oo waxaa laga yaabaa bisha Janaayo inay soo qaataan markaas oo dabcan 65 milyan oo pound lagu jabin karo dabcan qandaraaska haatan dulyaalo sidoo kale City waxay doonayaan ciyaaranka lagu magacaabo Kylian Mbembe kani waa dabcan option ay qaadan karaan sababtoo ah Mbembe iyo Paris Saint-Germain way kala tagayaan ciyaarahankan dabcan haatan suuq ayuu yaala balse culayska jira waxay tahay Faransiiskan kali wuxuu doonaa ku biiritaan Real Madrid laakiin City waxay sameyn doonaan isku day ku aadan qaabka ay ku heli karaan Kylian Mbembe dhinaca kale ciyaaranka lagu magacaabo Alexander Isak oo weerar kaga ciyaara kooxda Real Sociedad waa ku ilaatan jir ciyaarankan waxaa dul taalo 60 milyan oo pound sida haatan shabakada lagu magacaabo Mirror ee daabacayso Guardiola Wilkan uu taageeraa maadaama mustaqbal fiican uu leeyahay waa macquul inuu ka faa'iideysto oo dhacan nambarka 9aad ka ciyaar si qorshahan wuxuu yahay laakiin hadii lagu guldareysto labada maalmood ugu soo fool operationka lagu keenay Harry Kane garoonka dabcan Itixaad ugu dambeyntii meesha laga masaari karo Robert Lewandowski iyo Guardiola dib inuu midoobi karaa maadaama ciyaarankan Polishka uu dalbanay FC Barmojen uu isaga tago inkastoo ciyaarankan dul taalo 100 milyan oo pound da'di sanadkan laba jir ay tahay waa macquul Guardiola maamulka City culaysan ku saaro in loo keeno Lewandowski marka aragtid in ka dhiibta daawadayaasha qambal City haday dabcan u suurta gali waa saalista Harry Kane yaa ku haboon inay soo qaataan Haaland Lewandowski Mbembe iyo sidoo kale ciyaaranka lagu magacaabo Alexander Isak bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan kooxda Chelsea waxay ku sii dhawaanaysaa qaadashada Julius Conde sida haatan shabakada Football London ay daabacayso Blues waxay kalsooni ballaaran ku qaamaanta jimcada ciyaaranka inay qaadan karaan waxayna ku soo qaadan doonaan 68 milyan oo pound oo dabcan ay lacaga ciyaarankan qandaraaska lagu jibin karo Chelsea haatan dabcan waxay albaabkooda ka baxay Courtois Zuma oo ku dhow ku biiritaanka West Ham United saacadahan ugu soo fool waxayna ku qaadanayaan daawadayaasha qabadan lacag gaarisay 20 milyan oo pound Chelsea West Ham United way heshiiyeen waxa dhima Courtois Zuma iyo kooxda West Ham United heshiiska shakhsiga inay wada gaaraan tani waxa laga yaabaa saacado inay qaadato ama maalmo laakiin waxa la dabcan tilaba kasta oo Julius Conde ku imaanay garoonka Stamford Bridge waxay ku xin daabantaa bixitaanka Courtois Zuma saadirta marka Chelsea waxay culayskooda wada saarayaan Zuma sidii uu kooxda kaga tagi lahaa
ciyaaranka lagu magacaabo Conde dhibaato kuma qabo imaatinka Chelsea shan sano contract heshiiska shaqsiga uu la gaaray kaliya wuxuu sugaa kooxiisa Fulham oo galaansho ka helo si uu dabcan London falaad ugu soo raac laakiin arrimaha ma sahlano oo waxaa dhiman dabcan xujooyin badan ku aadan Sevilla lacagteeda 68 milyan oo banqasnad in lagu shubo iyo Zuma inuu banaayo booska uu ku leeyahay garoonka Stamford Bridge ee kooyinka official ka soo qaadan karno waxaa qayb ka ciyaaranka lagu magacaabo Robertson oo Liverpool daafaca kaga ciyaara contract cusub oo qalin ku duugay wuxuuna garoonka Anfield sii joogi doonaa ilaa xagaaga 2026 Liverpool news kasto dabcan ka soo baxo xagaagan wuxuu ku aadan big names contract inay ka seexan maadaama club uu doonayo ciyaartooda muhiimka kooxdan gacantooda inaysan ka baxsanin kani waa 27 jir Scottish ah wuxuu Liverpool kula guuleystay English Premier League iyo UEFA Champions League kooxdan wuxuu u ciyaaray in ka badan 177 kulan saadirta ciyaarankan waxay ka dhigantay heshiiskiisa ayuu 3 sano ku kordhiyay wuxuuna sii joogi doonaa garoonka Anfield ilaa June 2026 sidoo kale tan wuxuu ku biiraa liiska ciyaartooda muhiimka ah ee dhawaan contract-kiisa saxayna kamid ah Alisson Becker Fabinho Trent Alexander-Arnold iyo Virgil van Dijk haddana liiskan waxa ku biiray Andy Robertson sidoo kale tan maalmaha nagu soo fool waxa la rajaynayaa Captain Henderson inuu ku soo biiri doono kadibna todobaadada xigana waxay u baahan tahay shaqo culus sidii Mohamed Salah liiskan uu soo biiri lahay Salahna qandaraaska Liverpool kula jiro wuxuu ku eegayaa June 2023 sidoo kale sheekooyinka official ka soo qaadan karno waxa qayb ka ah ciyaaranka lagu magacaabo Fadi Valverde asagana mustaqbalkiisa ciyaar qaybta ugu muhiimsan wuxuu u hibeeyay Real Madrid maadaama qandaraaskiisa uu gaarsiiyay June 2027 wiilkan Uruguay ee 23 jirka ah heshiiska uu dabcan ku jiro garoonka Santiago Bernabeu wuxuu ku ekaa June 2025 laakiin laba sano ay ku sii dareen maadaama ciyaarankan bandhig fiican oo bartan kaga jiro wiilkan Real Madrid wuxuu ku soo biiray Janaayo 2016 ka soo qaateen kooxda Uruguay lagu magacaabo General waxaa lagu biiray kooxda Castilla Madrid labaad waxaa amaal lagu siiyay Deportivo La Corona ugu dambeyntii Santiago Bernabeu ku soo laabtay ciyaarahan waqti fiican ay ku qaadanaya sida hadda muuqatan iyo xagaagi 2018 markii Julian Lopetegui kooxda kuwaad ku soo daray wuxuu noqday ciyaarahan dabcan aad iyo aad kooxda kaga dhex muuqday dan markuu soo laabtana kaba daran ninkan ilaa iminka wuxuu noqday halbowlaha kooxda Real Madrid saadirta marka daawadaash ama Fadi Valverde mustaqbalkiisa Real Madrid uu hebe ilaa June 2027 ayuu sii joogi doonaa garoonka Santiago Bernabeu in akala sheekooyinka official ku dhawaa qayb ka Inter Milan wiilkooda weerarka ciyaaro ee lagu magacaabo Andre Benevento waxay amaah ku siinay kooxda Empoli oo Italian salaada ciyaartay sidoo kale tan 100% mushaaraadkiisa Benevento Inter Milan ayaa bixineyso wiilkan tayada wanaagsan daawadaash qabada wuxuu u baahan yahay todobaad kasta inuu ciyaaro kursiga kaadka lagu maheen karo waa weerarahan tayada wanaagsan ciyaarihiisa xitaa number season ku wadala ka dhigay 22 jirka marka hadda amaah lagu fasaxay kooxdu wuxuu ku biiraa Empoli kaliya waxa ka xigta tijaabo caafimaad inuu maro markuu tijaabada caafimaad mar kadibna wuxuu noqon doonaa ciyaarahan Empoli u ciyaar doono xilli ciyaareedkan inta ka harsan oo sir aad ka dhex muuqan doona wiilkan Inter sanad kasta mushaar aan wuxuu kaga qaataa 2 milyan iyo 200,000 oo euro lacagtaas 100,000 Inter bixin doonto inta kalena waxa bixineysa kooxda Empoli isla sheekooyinka Inter Milan waxa qayb ka naadigan Andre Belotti wada xajooda la galan sidoo kale tan macna Simone Inzaghi uu aqbalay ciyaarahan ka inuu soo qaato laakiin halka culays ee jira waxa ay tahay daawadayaash qiimo badan kooxda kubadda cagta Torino ayaa waxay dalbanayaan ciyaarahan 20 milyan ilaa 22 milyan oo euro in la siiyo Inter waxay leeyihiin 15 milyan oo euro ka badan ma bixinayna sida hadda muuqato ciyaarahan tayada wanaagsan daawadayaash qiimo badan asigana wuxuu diyaar u yahay soo aadista garoonka San Siro wuxuu doonayaa ku biiritaanka koox dabcan awood badan oo horyaalka u tartami karto Europe nasa joogta oo ciyaar karta marka waxa la 48 saac nagu soo foole ayaa wax walba kala cadaan doonta ninkan talyaani kula guuleystay yurada inuu imaanay garoonka San Siro maadaama madaxweynaha dabcan Torino Urbano Cario oo dalbanaya 22 milyan oo euro Interna waxay leeyihiin 15 milyan oo euro ka badan kuma siin karno maadaama qandaraaskiisa 12 bilood oo qura ay ka harsantay daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka kooxda Arsenal soo qaadan karno waxa qayb ka macal Anthony Conte waxa la sheegay inuu diyaar u yahay ku soo laabashada maamulka waliba dabcan macalinka marnaa uma diidi doon hadii uu helaa Janus oo ku bedelay Mikel Arteta sida haatan shabakada lagu magacaabo Telegraph ee daabaciso Arteta wuxuu wanaagsan uusan ku bilaabin Premier League labadiisa kulan ee ugu horeeyay waa laga badiyay todobaadkan ugu soo foola Man City la ciyaaray gool darro kale ay ku dhacdo waxa la leeyahay maamulka sare Arsenal ma dul qaadan karaan ayagoo dabcan xagaaga noqdeen kooxda lacagaha ugu badan suuq galiyeen haddana qaabka ay ku bilaabeen waa qaab burbur ku dhahan saadirta waxaa la marka Conte ma diidi doona projectiga dabcan ka socda dhankaas Emirates inuu la wareego waa uu noqdo hogamiyaha kooxda Arsenal maadaama uu arko kooxda Arsenal inay tahay naadi uu dabcan isku dubaridi karo Antonio Conte inta badan wuxuu jecel yahay challenge saadirta marka shabakada Telegraph waxa la leeyahay Conte ayaa isku diyaarinaya qabashada jagada Arsenal waa hadii Arteta todobaadkan ugu soo foole marka la guuldaro uu la kulmo sheekooyin kale soo qaadan karno
qayb ka haatan imuqdir Real Madrid shabakada Marca waxay leedahay maanta door wakaadna barnaamijkan wargeysada haddana war kale cusub waxay leeyeen ku aadan Real Madrid in baan bacid kale celin karta malahan maalmaha suuqa ka harsan toosa u midoobi doona Florentino Perez wuxuu diyaarinayaa qorshe kasto oo uu ducan Paris Saint-Germain kaga soo qaadanayo Franciscan Paris ee gool dareysteen 22 jirka ma celin karaan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan si toosa ugu sheegay Madrid inuu ku biiray xagaagan ama xagaaga dambe saadada Nasser Al-Khalifa asigoo aan rabin ayuu wada xadood la gali doonaa dhigiisa Florentino Perez saadada shabakada Marca waxay leeyeen operation ka Mbemba getting closer aad iyo aad u dhow yahay inuu hirgalay ka dhawaajiyeen maadaama kooxda Paris Saint-Germain ee gool dareysteen ciyaarahan tayd wanaagsan waxa leeyahay Real inuu imaada dhibaato kuma qabo shan sano contract ayaa loo diyaariyay hoggaaminta kooxdu qaadan doona wuxuu kala noqon doonaa ciyaaran kugu mushaarka badan garoonka Santiago Bernabeu laakiin waxa leeyahay wada xajood ka dhaxmari doona Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ayaa u baahan inuu noqdo mid positive ah saadarta marka madaxweyne Perez wuxuu aamusan yahay kooxda Paris Saint-Germain oo uu ka sugaa telefoon inay ka soo wacan kadibna waxa la rajaynayaa maalmaha nagu soo fool wada xajood inuu u bilaaban doona sababta Paris waxay ogeyeen hadii Mbembe ay ciistaan xagaaga dambilaash inuu kaga tagay marka sheekada waxay ku soo gabagabeeyeen Mbembe qaar ku saaran ku biiritaanka Real Madrid kaliya waxa ka xigtay ciyaarankan hal telefoon oo maamulka Paris ay diraan oo ay ka wacan Real oo ay dhahaan diyaar u nahay Mbembe naga iibsada kadibna miiska la soo imaado laga wada hadlo farsamo ahaan sidii Franciscan caasimada Spain uu ku adilahay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan maxaa ka cusub kooxda AC Milan kadib markii gool ay ku dhaafurteen Italian salaada kulankoodii kooxda Sampdoria hal gool iyo barkaga badiyaan newska Milan ugu dambeeyay waxa taa Timo Bakayoko wakiilkiisa waxa la sheegay magaalada Milan uu ku soo wajahan yahay kadibna waxa la sheegay wuxuu dhameystiray heshiiska dabcan amaada ciyaaranka Milan ay ku qaadanayaan sida haatan Sky Sport Italia iyo sidoo kale dabcan shabakada lagu magacaabo Sport Italia xaqiijinayaan Milan 190 way hirgeliyeen qaadashada Timo Bakayoko oo Chelsea wakiil heshiyeen ciyaarahan dabcan Chelsea qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2023 laakiin hadda wuxuu ku egyahay ogaada June 2022 xagaaga dambilaasho kaga tagi kara laakiin Chelsea waxay sameynayaan activation oo waxay haystaan qiyaar ku aadan qandaraaskiisa 12 bilood inuu ku daraa marka waxay ka dhigantay Bakayoko asigoo Chelsea balayar ah ayuu ku biiraa kooxda Milan marka uu xilciyaadkan soo ilaadan qandaraaskiisa waxa ka haray 12 bilood ayaa dabcan Milan ka iibsan doonaan kooxda Chelsea ciyaarahan waxaa la ogyahay xilciyaadkii 2018-2019 waqti fiican ku qaatay kooxda Rossoneri sidoo kale xilciyaadka hore Serie A uu joogay markii laga cabir qaatay Napoli in waqti fiican ku qaatay hadda waxa la leeyahay marka Milan aad iyo aad ugu baahan soo qaadashada Timo Bakayoko maadaama Franck Yannick Sam muddo bil ah oo garoomada ka maqnaan doona sababtoo dhaawac dhanka muruq qaba Ivoriankan ciyaarii Olympic-kan uu ku soo daalay marka Milan waxa la leeyahay maalmahan ugu soo fool leh ayay dhameyn doonaan soo qaadashada Bakayoko sidoo kale tan waxa la xaqiijiyay isla wararka Milan wiilka lagu magacaabo Pietro Pellegrini inuu tijaabada caafimaad Milan ku marayo gaar ahaan guriga Milan ee loo yaqaan Casa Milan kadibna waxa la sheegay maalinta Arbacada in AC Milan si rasmi u soo bandhigi doonaan Pellegrini oo ay amaah kaga soo qaateen Monaco waana weeraryahan Talyaani ah oo mustaqbal fiican leh oo dabcan kooxda Milan kalsooni badan ku qaban hadii uu anfaco toos inay kaga iibsan karaan naadiga AS Monaco saaxiibada qiimaha badan barnaamijkan live transfer aan wali dabcan joognaa qaybiisa ugu dambeeyay hadda waxa soo baxayso warbixin kale oo ay soo daabacay shabakada laga seedel sportive oo ku aadan Man City hadii Harry Kane ay qaadan waayeen waxay si liyaab leh u qaadan doonaa Cristiano Ronaldo oo maalmo ka hor ka dalbaday kooxiisa Juventus inay nasiiyo kulankii u doonaysa furitaanka Serie A inkastoo ciyaartaas badal lagu keenay marka Ronaldo mustaqbalkiisa ciyaarad waxa la leeyahay inay noqon doonto ku laabashada Premier League iyo gaar ahaan magaalada Manchester intuu tago kooxdiisa hore Man United ka soo jeesto kuna biira Manchester City laakiin gazette sportive helin wax kasta ayaa macquul ah Man City-na dabcan waxa wareeriyay Harry Kane qaadashadiisa maamulka Spurs ku adkeenayaan hadii ay suurtagal waas waxa la labada maamul ugu soo foole CR7 mar cid la ka soo qaadan karaan Juventusna kali waxa u baahan yahay 25 milyan oo euro marka aragtidiina ka dhiibta ninkii CR7 hadda leeyahay dabcan City ayaa diyaar u ah inay qaadato ugu dambeyntii daawadaash qabada qodobkan soo qaadeen wuxuu yahay kooxaha Juventus iyo soo kale Spurs ay wada hadleen sababtoo Spurs waxa agaasimo UEFA Bibratishia oo ku dhawaad 17 sano agaasinka Juventus ay waxa laga wada hadlay suurtagalnimada ku aadan Winston McKinney iyo Moses Sissoko in la dhaafsado laakiin Juventus way diideen waxa dhan hadii u baahan tii Winston McKinney toos ay kaga iibinayna ciyaarahan Juventus waxay ku doonaysaa 25 milyan oo euro ilaa 30 milyan oo euro sidoo kale tan wiilkan Aston Villa Everton aan dabagal gaar ku hayaan Spurs kali ma doonaysa marka qorshihi Fabi Bratishi oo hordhiga Juventus ku aadana Moses Sissoko nooga badasha Winston McKinney Americani gabi ahaanba way iska diideen inkastoo labadan kooxood wada hadal ugu dhaxmareen haddana Juventus Spurs waxay u sheegay inay dib isugu laabtaan oo ay lacag la imaadaan kadibna laga iibin doono Winston McKinney balse Juventus gabi ahaan uma baahno ninka lagu magacaabo Sissoko oo Faransiis ah qadka dhaxana ka ciyaaro guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update waan ku soo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdeen intaas aan ku soo idlinayna fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar like iyo share iyo comment ka marno. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.